بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. هذا ما سنتها مبارك سؤال شادي ويدي سي وحبذ بس سؤال شلي ويدي وحبذ بعن كهلي هذانا وكهلي إن شاء الله أرنت تنعه هو hogamiyasha aanu u baahanahay ama hogamiyasha heerka sare ah sifooyinka ama astaamaha ama sumadaha lagu yaqaan maxay yihiin su'aasha ahayd waxaan ka hormarinayaa marka hore intaanan hogaanimada iyo hogaan wanaaga aanan wax ka sheegin horta ma u baahanahay ma loo baahan yahay maxay sidee hogaan wanaag hogaan wanaag waxa la yiraahdaa in aadanuhu waa noolaha meel isugu yimaada buu ka mid yahay kan ugu caqliga badan oo meel wada degan oo isku yimaada oo wax isku darsada markay wax isku darsadaan wada degaan markaas wax u baahanayaa noloshoodii inay nidaamsadaan hadday amni u baahan yihiin amni hadday dhaqaale u baahan yihiin dhanka dhaqaalihii hadday u baahan yihiin isdifaac xagga difaaci hadday u baahan yihiin wax wada qabsho inay wax wada qabsadaan saasuu muhiim u yahay hogaanimada aadanuhu markuu degay oo magaal awal oo keli keli u noolayn soomaalidu reer miyi bay ahaayeen keli keli bay u noolaayeen keligiis baa meel degaya keligiis baa guuraya keligiis baa socda laakiin markay isku baahdaan waxa weeye marka ama hiil u baahdo dagaal dhaco ama ho u baahdaan oo gaajo timaado bay isku baahdaan markaas bay israasan jireen isku imaan jireen aadanuhu maadaama magaalo la degay isku yimid dowlado la sameeyey waa isku baahan yahay waxay noloshoodii bay nidaamsanayaan marka maxay aadanuhu iyo dalalku u kala horeeyaan qaar u tageen qaar waxa aad arkaysaa wax soo saarkooda aad u sarreeya qaar wax soo saarkooda yar qaar waxa weeye consumers wuxuun bay soo gadanayaan dibadda ka soo gadanayaan qaar wuxuun bay dibadda u iibgeynayaan waxay dibadda u iibgeeyaan baana ka badan waxay gudaha u keenaan qaar waxaad arkaysaa xoog bay samaysanayaan military xoog leh oo ugu xoog badan adduunka ay samaysanayaan qalabka ugu sarreeyey iyo qumbalooyin dariya ay samaysanayaan qaarna waxay ku dagaalayaan ama haystaan ama xabad ama maaragtaa waran iyo muxuu ahaa falaar bay maaragtaa isticmaalayaan qaar gaadiid waxa uu ah dameer iyo maaragtaa faras iyo ratiya baa uu ah qaar waxa uu ah maaragtaa dayaarad iyo baa uu ah maaragta marka aadanuhu markii uu hormaraba waxa weeye waxaa keenaya cilmiga soo saarka qaar waxa weeye maalan daawaday haystaan waa limited qaar daawooyinko dhan bay soo saaraan haddii la yidhaahdo soomaali daawooyin soo saaray ma jiraa ama sharikad daawooyinka soo saarto soomaaliya ee ka furan ma jirtaa soomaali leedahay jawaabtu waa maya kuwa gawaarida sameeya ma jiraan jawaabtu waa maya kuwa maaragtaa qalabka waxaas kaasi sameeya gaadida ma jiraa maya ummaddu nolosheeda sida ay u maaraysato oo u nidaamsato waa inay helaan hogaamiyeyaal hogaamiyeyaashu waa maxay marka dadkii maskaxdoodi bay ka fakarsiinaya fakarkii ummadda caqliga ummadday isku keenaya dhaqaalihii ummadday isku keenayaan xooggii ummadday isku keenayaan waxqabadkii ummadday isku keenayaan oo nidaamsanayaan ilaa ay noqdaan maaragtaa ummad ummadaha kale gaara dhaafaha la tartama ay noqdaan marka waxaa taas saasuu muhiim u yahay walidaalika waa muhim ummad kastoo meel deganna boqolkiiba laba ugu yaraan inay hogaamiyaal soo saaraan si ay inta kale u hogaamiyaan marmar waxaa la yidhahdaa hogaanimadu weli waxaan ka hadlayaa qeexidii aan hogaanimada qeexayay qof kasta waa hogaamiye adigu hogaamiye tay anigu hogaamiye kaas waa hogaamiye qof kasta waa hogaamiye oo marka ugu liidata wuxuu hogaaminaya naftiisii buu hogaaminaya unuga ku xigaa waa qoyskiisi caruurtiisii haaskii buu hogaaminaya unuga ku xiga waxa weeye hadduu sharikad hadduu tahay maaragtaa leeyahay ganacsi yar hogaanimadu marka saasay u faafaysaa ilaa uu dalkii iyo ummaddii uu maaragtaa uu hogaamiyo ummad kasta ummadaha marka taariikhda lagu jabiyo looga adkaado lagu baabi'iyo waa ummad hogaamiyaal liita wadatay soomaaliya korka lagu soo duulayay maxaa loogu soo duulay hogaamiyaal kii waqtigaas jiray uma qalmin hogaamiyaasha adduunka ka jira qalabkii ma haysan gaadiidkii ma haysan loo baahnaa isku tegiddii ma haysan ra'yi wadaaggii caqli wadaaggii tala wadaaggii wax wada qabsigii ma haysan waa lagu soo duulo la qabsaday
bal markii lagu soo doonayay xataa intay daraaseeyeen oo arkay inay qabiilo u samaysan yihiin bay qabiil hubsiyeen qabiilna ma aragtaa qabiil ku direen qabiil kale u isticmaaleen muxuu ahaa way jirtaa waa afrika oo dhan soomaali kale maaha afrika oo dhan iyo caalamka kaleo ma aragtaa intaba marka taariikhahaad arkaysaa ma aragtaa hogaamiyaasha liitay sababtay u liiteen iyo waxa keenay iyo liidashada waxa keenay iyo ummaddaasi inay ka hartay ummadihii kale marka muxuu u yahay hogaan wanaagu marka muhiim u yahay wuxuu hogaan wanaagu muhiim u yahay hogaan wanaagu waa baasaboorka mustaqbalka mustaqbalka uma guuri kartid waddan ma geli kartaa shisheeye baasaboor la'aan maya waa inaad baasaboor wadataa biisana qaadataa ama eborka lagaa seebiiso waa inaad baad saas oo kale mustaqbalka uma guuri kartid umad uma guuri karto haddayna hogaamiyaal wanaagsan lahayn kuwaasaa u raraya mustaqbalka mustaqbalku waa maxay waa mustaqbalka barwaaqa iyo baraarada iyo bashbashta wata weeye oo ummadaha kale ay kula tartamayaan ku gaarayaan ummado waxaa jira asia safka dambe ka geli jiray adduunka hadda safka hore ka gala ruwanda hadda bilowday mar dhow afrika safka hore uu kaga jiraa marka xigaas adduunka kale uu maaragtaa higsanayaa oo la tartamaya waxaas umad bedelaa waa hogaamiyeyaasheeda ka shaqeeya caqligeeda ajiyaasha da'yarta iyo mustaqbalka soo socda u diyaarisa wuxuu muhiim u yahay hogaanimadu ama hogaamiyaha la rabo sifooyinkii la rabay markuu weydiinayay mubaarak waxaa ka mid ahaa sifooyinka astaamaha lagu yaqaano kooban noo sheeg mar waxaa la yidhaahdaa waa afar mar waxaa la yidhaahdaa waa shan mar waxaa la yidhaahdaa waa lix mar waxaa la yidhaahdaa waa toddoba sifooyinku hadba intaad u baahan tahay daraase la sameeyey ilaa 2 milyan ah lixda qaaradood waxaa la ogaaday sifada ugu muhiimsan inay tahay daacadnimada lillaahinimada ikhlaasnimada micnuhu waxa weeye musuqmaasu male tuugo male khayaano male dhagar male wanaag keliya uu ka shaqaynaya wanaag keliya uu rabaa wanaag keliya uu rumaysan yahay haa waliba ummaddiisa ah iyo meeshaas uu madaxda ka yahay wanaaggeeda waxaan u baahannahay waxaan idhi muxuu ahaa aqoon aqoontii lagu socodsiinayey oo xaaladaha jira mathalan crisiska azamaadka dhibaatooyinka qalalaasaha dhibka soomaaliya haysta wixii looga bixi lahaa waxaa loo baahan yahay waxa la hogaamiya waxa looga baahan yahay waxaa laga yaaba qof inuu yidhaahdo hogaamiya maanta leh sifooyinkaas leh oo hadduu sifooyinka fiican afarta leeyahay ma dhammaatay ma dhammaan hogaamiyuhu si joogtaa wax u baranayaa wuxuu wax uga baranayaa bii'aduu ku nool yahay dhibka haysta wanaagga haysta adduunka isbedelay wax ka baranaya iyo isbedelku wuxuu keenay hogaamiyihii mathalan 100 sano maanta waxaa laga yaba hogaamiyah ka duwan maanta in loo baahan yahay sifooyin waa jiraan daa'im ah oo mar walba laga rabo soo ma garan marka waa muhim sifadaas daacadnimadu aqoontu waa muhim aragti dheer iyo qorshe loo jirta waa muhim hogaamiyaan waxaa jira markay yimaadaan hawl bay leeyihiin ama qodob buu sheegayaan 4 qodob 5 qodob intaas qodob 6 qodob baan rabaa inaan xaqiijiyo buu leeyahay marka doorashada galayo hadhow doorashadu markay dhammaato 6-dii, 7-dii, 8-dii, 5-dii, 3-dii midna kama fulin oo maxaa dhacay madaacad buuna ahayn waxaa laga yaabaa mararka qofkaato isagoo daacad ah marna daacadba ma ahayn marna isagoo daacad ah arrimuhu uma kala kii koowaad arrimuhu uma kala mudnaan ma lahayn kii koowaad kii labaad kii saddexaad haddii aan hal shay kaliya qabto hogaamiyuhu waxaa rabaa yidhaahdo halka shay number 1 waa kana ii ah kaas waa inaan qabtaa intaan meeshaan maamulayo hadday shirkad tahay hadday wasaarad tahay hadday wasiir yahay hadduu maaragtaa dowlad goboleed yahay hadduu maaragtaa ra-iisul wasaare yahay hadduu madaxweyne yahay kow waa inaan qabtaa labo waa inaan ku xujiyaa saddex waa inaan saas u qodobaysiin oo weliba waa inuu isku jaangooyaa hogaamiyahaasi hogaamiya isku jaangooya la yidhaahdo waqtiga uu haysto iyo shaqada uu qabanayo sababtoo mararka qaarkood carqalato carqaladooyin iyo maaragtaa jidgooyaad la kulmaysaa waxbaa ka hor istaagaya derbi baa kaa hor imaanaya derbigaasaa waqti laga inuu kaa qaato meel aa ugu gudbi lahayd sanad baa laga yaala inaa 2 sano uga gudbto ama sanad iyo bar marka waxaa laga rabaa hogaamiyuhu hogaamiye geesiya hogaamiye maaragtaa caqli badan hogaamiye muxuu ahaa action oriented ah waxaan la yidhaahdo fulin ha nasan mayo seexan mayo ilaa hawshii la fuliyo hawl fulin ha
dib baan haysta qorshaha u dugsanina waa inaan fulinaa marka sifooyinkaas waa sifooyinka guud laakiin midda aan dardaarkayga ah waxa weeye sifo kasta hoggaamiye waxaa laga yaabaa hoggaamiyaha inaadan ka wada hegelin sifo kasta u baahan tahay laakiin waa inuu isku wareejiyaa dad sifooyinkaas leh sifooyinka ka maqan dad leh waa inay la taliyaal u noqdaan kaas weeyaan maaragtay waxyaabaha loo baahan yahay lagu gaarayo daacadnimadaas intaasaan maaragtaa warkii ku soo gabagabaynayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu